سال شروع هذا دلك عاد وأنصحي سال واجودتين مر لبعض مر سدحات واتكون مهسنتين إذن حاجين وكذا ما هذا وآل دونا إن شاء الله كلها شعبك ما دام وحكبل الدرس لو سمي ميل قارنا لسوافجي فخرنا لبدلي فخر وسمنا لو صدري wuxuu aadayaa golaha shacabka insha Allah waayagana waxaan rajaynaynaa inay fududeeyaan sida idinka maanta u fududeeyseen wa sharci aad iyo aad loo sugayo oo dalkeen u baahan yahay waajibkiin waa ka gudateen waajibkaas yar oo ku haray golaha shacabka inay ka gutaan kadibna sharciga sidaas inuu ku dhaqan galo yaan rajaynaynaa si aan u soo magacaawno xubnihii gudiga waad maqlaysaan shuruudaha meesha u yaala iyo sida lagu keeni lahaa ay meesha ku qoran tahay marka mudane gudoomiye aad iyo aad baan u faraxsanahay halkii aad gudateen aqalka sarana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa degenaashada iyo dowladnimada in nidaamka ka muuqdo waana farxad gelinaysa marka waa mahadsantiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh